سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو وعنو ونكسن داود يلحل كان وقال كورالك واحد كسو دواتن برامجورت كان ناقضو بداعات كو دابن دون تان سمحا قوة وين ديار قروغي قدن بي ايا كسو عطا مقارن مقود شوكو عادن دورا شدو قدون كقلها اقل كسره يا وعداد يا كسو بحكرو حالكي ايا كدعي ساور بحنان كجينا ساحبيال برامجورت كان ايان كوكسو قدن دوننا sidoo kale waxaad ku daaban doontaan barnaamijyadeena inta hawada ku jira xukuumadda ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen roble oo warka soo saartay qaraxii isgooyska banaadir ka dhacay maanta magaalada muqdisho maxay ka dhahday barnaamijyadeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibyal sidoo kale waxaad ku daaban doontaan barnaamijyadeena inta hawada ku jira hoggaamiyaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali abdulla xuseen cali guudlaabe oo kulan la yeeshay xildhibaanada ka soo jeeda hirshabeelle gaar ahaan aqalka sare ka soo jeeda kalaan gudoomiye ku xogeenka koobaad ee aqalka sare loo doorto xil sanadir ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka hirshabeelle waa in soo gudbin doonaa saaxiibyal waa kuma xilli xulufeysiga ugu dambeeya ama kulan duceedada ugu dambeeya ee doorashada gudoonka aqalka sare laga dareemayo magaalada muqdisho waa in soo gudbin doonaa saaxiibyal qodobadaasi qodobo kale aad ku daaban doontaan halkan waa jeenalkeena YouTube-ka ee galka wararka hadeeta markii kugu horeysay kusoo gaaray waxaan ka codsanaynaa subscribe jeenalkeena sidoo kale gabeelka furo si wararka warbixinada wareysiidan u soo dhignay soo garan daawada mahadsanida sidaad hore ugu soo maqasheen ba doorashada gudoonka ayaa laga dareemayaa muqdisho waa aqalka sare saaxiibyal hotelada ku yaala magaalada muqdisho ayaa laga dareemayaa deer garowgii ugu dambeeyay xilli kulan duceed ee kala gadisan yeelanayaan xildhibaanada senatorada aqalka sare ee deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka soo jeeda si kastaa haddii magaalada muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa marti gelinaysa doorashada ugu horeysay ee aqalka sare kadib markii daaha doorashooyinka iyo dib u dhac ku yimid doorashooyinka qarankaba si kastaa haddii maalinta briyaha taariikhdu ku sunsan tahay 26ka bishan Abriil 2020 ayaa la filayaa in doorashada afhayeenka aqalka sare ay ka dhacdo magaalada Muqdisho markaad eegtid hotel dekal iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah hotel jazeera waxaad ka dareemi kartaa xulufeysiga ugu dambeeyay iyo laha ugu dambeeyay qof noqonaya amba shaqti kasta ayuu ka wadaa muqdisho guux aad u xoogan ayaan laga dareemayaa caasimadda muqdisho iyadoo taasi salku ka heeso ujeedada ku aadan doorashada gudoonka aqalka sare aqalka sare ayaa sanadkan isku soo taagay saddex musharax oo kala ah abdi xanshi cabdillaahi oo gudoomiyaha ugu horeeya aqalka sare iyo sidoo kale senator usmaan abuukar dube oo wasiirka wasaaradda rafinta dhaqanka xisbiga xukuumadda xilgaarsiinta iyo sidoo kale senator Ilyas si kastaa tahay xildhibaanada senatorada ah ee baarlamaanka aqalka sare ayaa iyagu ku loolamay gudoonku walow gudoonku xogeenka koobaad ee ku loolamayaan xildhibaan ka soo galay jeedada dowlad goboleedada Puntland waa sareedo Maxamed Jaamac iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxiin Cali oo isna ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug loolan aad u xoogan ayaa jiro ha ka reebin sidoo kale Hirshabeelle senator ka soo jeeda ayaa isna loolamaya isku soo wadaduba loolanku waa halkiisa xilalka ugu sareeya ee afayeenka golaha aqalka sare ayaa la dareemayaa aanbahe lagu xardamayaa caawo si kastaa haddii baarlamaanka aqalka sare sanadkii hore wuxuu gacanta ugu jiray Abshir Buqaari iyo sidoo kale Cabdi senator Cabdi Xanshi Cabdullaahi gudoomiyaha ugu horeeyay aqalka sare balse saameyn intaas ilaag ma aysan yeelashan tii sanad ee tagtay walo awoodoodu oo sheeqay madaxweyne waqti madaxweynaha mudaxilayadki Suuriya oo dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ka ekaa 8 Febraayo sanadkii hore 2020 isku soo wadaduba tan ayaa ku sii muujin karto in baarlamaanka 11aad ee aqalka sare gaar ahaanba golaha aqalka sare laga dareemayo amba in saameyn la eeg ku yeesho guud ahaanba shanta sano ee soo aadan dowladda soo socoto si saameyn la taaban karo ku yeesho walo shanta sano ee tagtay oo awooddaas uu idil weeqay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha hore ee Soomaaliya markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulla Xuseen Cali Guudlaabe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan gaar ah la yeeshay xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda deegaanada maamulka si gaar ah Hiiraan iyo Hirshabeelle waa labada gobol ee ka kooban tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulla Xuseen Cali Guudlaabe ayaa kala hadlay xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay Hirshabeelle arrimo ku aadan dhamaystirka doorashooyinka dalka gaar ahaan midda gudoonka golaha aqalka sare madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xildhibaanada uu la kulmay inay qaataan kaalintooda isla markaana ay u midoobaan sidii soo saari lahaayeen musharax Cali Shacbaan oo ka soo jeeda Hiiraan kaasoo u tartamaya xilka gudoomiye ku xogeenka koobaad ee aqalka sare ee Soomaaliya Cali Shacbaan oo ah nin dhalinyaro ah ayaa dadaal xoogan ugu jira ku guuleysiga xilkaasi balse wuxuu loolan adag kala kulmaya senator Cabdi Xakiin Macalin Axmed oo isna ka soo
jeeda dowlad goboleedka galmudug ka soo dareenayo noqdo gudoomiye ku xigeenka koobaad ee aqalka sare sidoo kale waxa fashil ku soo dhamaaday gogol ay galmudug u dhigtay Hirshabelle taas oo ay ku dalbanayeen in loo tanaasulo kursiga gudoomiye ku xigeenka koobaad ee aqalka sare balse waxa dalabkaasi ku gacan saaray xubnihii ka socday Hirshabelle oo ku adkaystay inay tartamaan doorashada gudoomka aqalka sare ayaa lagu wadaa inay bari ku dhacdo magaalada Muqdisho waxaana haatan caasimadda laga dareemaya diyaar garowgii ku aadanaa doorashooyinka si kastaba doorashada gudoomka golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa muhiim u ah doorashada madaxweynaha iyadoo dhawaan lagu dageli doono waxaana kulanka ugu yimid yahay midaad culus si kastaba haddii dowlad goboleedka galmudug ayaa ahaa maamulkii qaatay doorashada amba ay raadiyeen shantii sano ee tagtay gudoomiye ku xigeenka koobad waxaana ku fariyay Abshir Buqari oo ka soo jeeda dowlad goboleedka galmudug balse markan sanadkan aan helin aqalka sare waxa ka reebay hoggaamiyaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor isku soo wadaduubay loolanka xardankiisa waa halkiisa galmudug iyo Hirshabelle ayaa isku yeeshay qofka naqanaya gudoomiye ku xigeenka koobad ee golaha aqalka sare taas oo ku sii muujin karta in cadaad iskaalkiisu yahay galmudug loolankeedii ay ku jirto Hirshabelle wad hadal lagu xalin lagu isku dayay waa lagu xalin waayay ugu dambeyn nin walba garabkaaga cuska ayaa noqon doonta iyo tabartaada ku tasho taas oo erer galmudug yareer Hirshabelle ba gaar ahaan Hirshabelle ku adkaysteen go'aankooda iyagoo sheegay in ay maali doonaan intii tabartooda ay istaagi doonaan isku filnaan doonaan saaxiibyal halkani waa barnaamij wareedkana egal wali waxa daawanaysan barnaamij wareedkana halkani waa galka wararka hadeeta markii ku wareysay kusoo gaaray waxaan ka codsanaynaa subscribe ga channel-kan sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiga aan u soo dhignay ku soo gaaran daawada mahadsanida markana abayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahin Macallimu ayaa ka hadlay qarax barqanimadii maanta ka dhacay agagaarka isgooyska Banaadir magaalada Muqdisho kaas oo qaybtiisa qasaare dhimashay dhaawac geystay qaraaxaan u ahaa miina ayaa waxa la beegsaday gaari uu la socday jeneraal Maxamed Xaanshi Guuleed oo ka tirsanaa ciidamada military-ga Soomaaliya kaas oo dhaawac ka soo gaaray qaraaxaan afayeenka xukuumadda ayaa caafimaad degdeg ah u rajeeyay jeneraal Maxamed Xaanshi oo qaraaxa ku dhaawacmay sidoo kale uu taasiyay laba ka mid ah dhalinyaradiisa oo qaraaxa ku dhimatay maalimu ayaa ku soo safmay jarnaalka inuu ka mid yahay saraakiisha way araga ah elf dhabartu wax ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed isla markaana kaalin mugle ka qaatay dib u dhiska ciidamada military-ga Soomaaliya caafimaad degdeg ah ayaan eebe ugu bariyaa jarnaal Maxamed Xaanshi Guuleed kooxda adawga ah ee shabaab ayaa wixii qarax miina kula bartaamaysadan jarnaal Maxamed Xaanshi oo ka mid ah saraakiishii sare ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya inta u dhaxaysa isgooyska Banaadir iyo isbitaalkii hore ee Digfir kaas oo soo gaaray dhaawac fudud wuxuuna jarnaalka Ilaahay ugu baryaynaa inuu siiyo caafimaad degdeg ah waxaan sidoo kale aan halkan ugu tacsiinayaa qeyraabada laba asgari ee geeriyootay oo kala ah Faisal Xaanshi Umar iyo Xuseen Maxamed Cabdi oo ka mid ah ilaalada jiranka waxaana aan eebba ugu barrijeenay jannada firdaws ugu hibeeyo jiran Maxamed Xaanshi ayaa wuxuu ka mid ah saraakiisha way araga ah laf dhabarka u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xurmad weyn ku dhex leh kaasoo kaalin mug leh ka qaatay dib u dhiska ciidanka military-ga Soomaaliya si kastaba ha ahaatee qaraxan ayaa qeyb qonaya falalka amniga daraya caasimadda Muqdisho martigelinay Soomaaliye tagay taas ay ugu horeeyso kooxo hubaysan oo dil dhac inta ba ka geysanaya Muqdisho iyo sidoo kale ciyaal weerarada oo falab aan ku hayo xaafado badan oo ka mid ah caasimadda Muqdisho si kastaba haddii xaaladdu way ka sii darantahay amni xumad si ay ugu dareed ay shacabka Soomaaliyeed la sii dirsayaan waxaana taa ku sii muujin kartaa in ay culaysida ku sii xoojin karto waxaana kaasi ku sii muujin kartaa caqabada ugu weyn ee ka iman kara sikasto haate loolku waa halkiisa balse ammaanka guud ciidanka booliska waxa ugu dambeeyay weerar habeen koor lagu qaaday taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed jeneraal Maxamed Xasan Xijaar oo ku sugnaa mid ka mid ah hoteelada ku yaala xeebta Lido isugalkaasi afroodad ugu sameeyay xildhibaanada beelshiisa ka soo jeeda ee halkaasi ku sugnaa balse waxa soo weeraray qof waxyaabaha qarxaas ku soo xiray ayaana isku qarxiyay afafka hore hoteelka waxaana dhimasho ka soo gaaray xogayahii ciidanka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sidoo kale saraakiil ciidan ayaa ku dhimaaday iyo dad kale oo shacab ah halkaasi u gaaray inay ku fiidsadaan waabiriga hore ee xilliga afurka kadib intaan la gaarin waqtiga cashada amba afarta xibnimo goor aan la gaarin ayuu qaraxaasi ka dhacay afafka hore hotel Bastakole oo ku yaala inta u dhaxaysa beach view iyo ocean view ee xeebta Lido si kastaba ha ahaatee falalka amniga darada waxa uu sii dheeray habeen kastina ciyaal weeraradu qof ama laba qofood ee dhaawac iyo dilba ugu geystaan qayb ka mid ah caasimadda Muqdisho waxaan soo idil isbirsaday iyo shacabka Muqdisho martigeliyeentaas oo ku sii muujin karto culaysada ku geedaaman shacabka ku nool caasimadda Muqdisho saaxiibyal guud ahaan si wanaagsan inta
برامج وريد كينا تكدا ونسين وشانال كينا يوتيوب كي غال كورالكا ديتا مركي كوريسيك سو غار مانكا عوصانينا سبسكرايب لجانال كينا سيدوكالا غنبالكا فروسي ورالكا وربحنا دوليسا ونصور دقنا يكون سو غاران داودة مهاتسيري.